wuxuu ahaa kulan ay isku dhinac arkeen qalinjabiyaashii kuliyadda culuumta siyaasadda iyo saxaafadda ee jaamacadda muqdisho guddoomiyaha jaamacadda iyo maamulka naadiga qalinjabiyaasha wadasheekeysi isxaal wareysi kaftan iyo talwadaag ayaa gundhig u ahaa kulankan lagu magacaabay dib u mideynta qalinjabiyaasha jaamacadda oo ah barnaamij loogu talagalay in ay ku kala warqaataan dufcooyinkii kala duwanaa ee ka qalin bedeshay jaamacadda muqdisho maxamed faarax raagi agaasimaha xafiiska maamulka qalinjabiyaasha jaamacadda muqdisho ayaa ka waramay ujeedada kulanka isaga oo sheegay in tan iyo 2011 jaamacadda muqdisho ay ka baxeen dufcooyin badan kuwaas oo ku kala nool daafaha dunida shaqooyin kala duwan oo muhiim ahna u haya shacabka soomaaliyeed ayna muhiim tahay in dib u mideyn lagu sameeyo si ay isaga warhayaan aragti dhiibasho boogaadin iyo mahadcelin ayay qalinjabiyaashu la wadaageen maamulka jaamacadda mid kasta oo ka mid ah waxa uu ammaan iyo boogaadinba ku tilmaamay sida jaamacadda muqdisho kaalin lama iloobaan ah ugu yeelatay horumarinta naftooda dhankiisa guddoomiyaha jaamacadda muqdisho doctor ibraahim maxamed mursal ayaa ammaanay sida ay ardayda jaamacadda muqdisho uga dhex muuqdaan qaybaha nolosha si gaar ah waxa uu dardaaran u jeediyey qalinjabiyaashii kuliyadda siyaasadda iyo saxaafadda in kaalin gaar ah la iska saaro u qidmeynta bulshada oo ay tahay inay ka waramaan baahiyahooda maadaama ay yihiin wariyaal wixii tabasho ah oo ay muujiyaanna ay weydiiyaan hogaamiyaasha dalka sidoo kale waxa uu boogaadiyey aragtiyada wax ku oolka ah oo ay soo gudbiyeen qalinjabiyaasha kulankan ayaa bilow u ah kulamo maamulka naadiga qalinjabiyaasha jaamacadda muqdisho guddoomiyaha jaamacadda doctor ibraahim maxamed mursal iyo qalinjabiyaashii dalasatay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda ay ku kala warqaadan doonaan si loo hirgeliyo xiriir joogto ah oo dhex mara qalinjabiyaasha iyo maamulka jaamacadda